habeenimadii xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug la magacbaxay la hadal naftaada oo ay qortay quraa Farax Xasan Macallin. Waxa munaasabadii lagu soo bandhigay buugga ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye siyaasiyiin quraa iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay quraaga buugga la hadal naftaada waxa ka horreeyay intaana ciwaanka qorin buugga gudihiisa waxa ku jira ayaa ka horreeyay ciwaanku wuxuu urtay buuggu markuu dhammaaday markaa buuggan la hadal naftaada waxaan arkay waxaan u soo joogay waxaan maxay tahay waxaan ahay anigu dhalinyartii dalka la kowsatay ku barbaartay indhaindhaysay wax ku baratay aan weli dhinacna uga bixin markaa sidaas awgeed ayaan wax badan aan ka sheegi karaa markii aan arkay meel dhalinyartii wax baratay la doonayay inay dalka hagaan inay wax noqdaan inay aabayaashii berri inay macallimiintii berri inay hooyooyinkii berri inay noqdaan dadkii nolosha lagaga dayn lahaa dadkii iyagu xagi lahaa oo runtii dalkii ka hayaamaya ka tahriibaya inta joogtaana runtii ay niyad xumo la joogto kaad waraysataa ama inaadtood waraysataa dhismoral weeyaan waa niyadood halkii ugu dambaysay joogtaa haddaad suuqa Hargeysa maanta aragtaan oo bal ilaahaydi ku dhaashay bal indhaindhayo haddaad aragtaan dadku say u soconayaan oo keliya qofka soconaya siduu u soconayo keliya socodkiisa hab socodkiisa aliyacni baad ka dareemi kartaa inuu qofkaasi dhismoral yahay oo niyadda ka dhisayay haddaba waxaan buugga igu dhaliyey sabab ay ka mid tahay sababta dhalinyarta ta kale igu dhalisay waxa weeyaan wax badan oo maskaxdayda ka guuxayay oo mar walba aan doonayay inaan dabada soo dhigo oo ahaa waxa ku qoran buuggan la hadal naftaada haddii aan ku noqdo Farax iyo buuggan ay qortay oo ah caawa kanay madashiisa joogno ama aynu u dabaaldegayno farxadda Farax waxaan odhan karaa qof kasta oo halkan fadhiya ambaba buuggan u yeesha inuu helo amba uu iibsado amba sifo kaleba uu ku soo gaadho wuxuu ka bedelayaa qaybo badan oo noloshiisa ay waqtiga badan gelisay inaynu iibsanno madaxda dowladda oo culays badani iyo xisbiyada oo culays badan inta badan kala kulmaa waxaan leenay waa doorkii iyada noo dul qaata oo maxay ahayd in nagala qayb gala dhiirigelinta dhalinyarta iyo qoraayaasha idinkaa u cidee ha ka caajisina oo ha ka daalina waxaa jirta markay ciyaalku isqabsadaan ee wada ciyaaraya waa ku dhakabi bixi moogta marka inaan tan imankana optionu kala dooraysiinaya xaraq iyo xuleeyay haddii kala kabi saar adigoon kun hayn baad iska kibar cashayseen haddii kala karaamada iyo sharafta kaahido kaa casaya kaadhkay koolgaree dadkiinnii una sheekan baaliya inaad kan ku sugan taho kugu haysta kumanaan haddii kalena kuu giyo kaa sheerka meeshaan kugu soo kabayno ku kirbeesh doore kuududno bartaada oo wuxuu leeyahan waxaan odhanaa inaanta iyadaa lacagta iska bixinaysa soo qabta moogto daalkaasna oo bad kale inlan meesha waxuu kuma haysta kolay intaan kaga imaada sheekadaa kaar jacayl anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ka faa'iidaysanaya bablishka intan leeg markii ugu horreysay horta dee waan soo hor istaagay dad oo waxa soo xaafadayda horta markii ugu horreysay ka bilaabay waxa dhiirigelinta la daamay di sheegaya moogta markaa wada qadaynay nabar oo jiray waan kabayay ay sanu jiray harbaada kabayo sanu jiray to suu aniga dadka jibinay sanu jiray gabadhaydu waa weel chaabay qala la hadisiye sanu jiray wariya moogta kabay xamaad iska daamay markii labaadna iskuulka la yimiyo galaaskii hortiisii baan la yimiyo maalin maalinta xisadu banaantay baan soo hor istaagay jiray dee markii saddexaad waaniga maanta halka marayo alxamdulilaah kuma dhiirado waa arrimo had iyo gooraale dareen hoose leh buuggan sida ka muuqata jaranjaro ayaa la fuulayaayo waxa uu dhiirigelin u yahay marka dulucdiisa lagu dhaadhaco qofka iyo lalegdanka waaye ku faakaca nolosha iyo markaasi gelinba halka uu joogo iyo sida uu uga boganayo isagoo higsiya nololeeda fufog markaasi hanka iyo maanka ku haya waxaa kaloo aniga soo jiitay run ahaantii in buug tayada leh marka la eego warqadda uu buuggu ku qoran yahay iyo xuruufta qaabaynta iyo habaynta iyo qaabka uu isugu dhajisan yahay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland
aynu ka soo saaro oo laga soo saaro buug tayadaalihi runtii waxa ay muujinaysaa horumarka la taaban karo ee sanadihii ama muddooyinkii ugu dambeeyay lagu tallaabsaday loo qaaday dhinaca wax akhriska qoraalka iyo markaasi soo saarista buugaagta buuggan ma akhriin wax ku qoran dhowr uma hayo casuumadda markii la ii keenay oo sawir yari ku yaalay waxaa dhinantuma waxa weeyaan madabyaqaan baa oo waxaa moodaya koronto fallaadhan iyo waxaa jarjaradana waayir baan mooday laakiin sawirka weyn markaan arkay hadalkana aan arkay waxaan gartay inay imika tahay higsa nolol dalkan aynu joognay Soomaaliland dhalinyaradu way hiyi kacday waxay u hiyi kaceenna iyagoo war aan jirin loo sheegay talal aan waxba ayna ka ogeyn barwaaqo loogu sheegay Farxaan Cali Star TV Hargeysa.